بسم الله الرحمن الرحيم في سيديال كان قيمة الله وقت دوادا برامج دغن كيو نسلغا برامج دغن كيو نسلغا ولي مالن تون كفير يعني دي لو دغن كيو نسلغا انغار كي كونفر غلب سوماليا dagan kiyo nasleg gangar ke kon furgal be je wali baya ko hajaran e o mudda hajare ka son marnan khilaf ne din islam ka dagan kiyo nasleg wali baya ko lag faano wali bano on klasim na dawlado kala ta so yon ka faane dagan sho dawlad gowlad kon furgal be somalia ye wali bayena marul ba gowada se tartan deelet on markas na wadaasa haafdo ka koobanta magaaloyin ka shil dubna ta sonetti tola kanole oo dhaganka gaarka dawlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya dhaganka iyo wali baya ku eedlan haysay marka aad fiirada gobolka maska kooyo oo markaasayna iyo dad badan habux dhaafiyeen taasona ka tusaysa inta dhaganka ennas laga gaar ahaan ayaro eedlan haysay wali ba koro liable dadka dhikaayeen dhaganka oo markaasay oo kuma qonayna agabkii dhaganka lanka targalay oo aan dunya taasoona eeta inta dhaganka walba lanku tabna Thank you.
shacabka haafada magaalada Baydhabo ee haano inta badan ka tarta maay hidiye dhaganka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali aan ka keen sada dheelo oo kale oo nooyay shal duban oo ka tarta maayeen waanu qaar kumide haafado oo dheelo isla marhaantaas ay ka tarta maayeen dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba iyo badan ka dadaalaysa gaar ahaan wasaaradeed oo na munaasabad balba dowlad goboleedka dhakaasa lag arag oo dadbadan dhar ku tarjumayaan dhaqankii oo naslaga walibana dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya badan haysayaan dhaqankii oo naslaga taasoo niyo mar walba aan sameys waana ka taakuleysa hangadowka dhaqan alaabta dhaqankii oo naslaga ee walibana inta badan dadka degow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iyaga dhaqanka in naslaga taasoona hajaran ee oo inta badan lasku dhaxlay Janai, daidi misgeda di sor dulkanova.